gudoomiye ku soo dhawow warbaahinta daljir faahfaahin waxaa naga siisaa xaaladda guud deegaanka mareere waa sidee والله أتوا إن سلام على أمها كنتي الحمد لله بس حافظت كثير عن كم مريري هذا أبني استيحني هاي الحمد لله ما شاء الله اللي أبو وحاك جري جرتي ولي بيلا عنك جرتي وعبارة جرتي هذا الحمد لله يعني ربنا كان يقولين والله هذا الحمد لله واقرتي عبارة شيء هل كي كده abaaraha waxaa ka dhacay deegaanka mareeray sabiidii caan oo la xataa waa ka jireen ilaa bil daamin waa isku ka yimid dadka waa dad beer falata oo macnaha beer ku nool noloshooda beeraha ku tiirsan guriga dhis guri cerkiina ku leenbo waa baaqday iyana fasal ma ka baxeen abaaraha deegaanada dhan waa saameysay dadka abaartu qaabkee u saameysay bal sharaxaad naga sii awaad waxay u saameysay dadka gu'i aan soo dhaafnay horta alxamdulillah maasha allah igelii waa la helay laakiin beertan aan hadda soo dhaafnay oo nagu soo xigtay beerihii waa la abuuray wixii waa baaqdeen roob yaraa ku da-ay kadib roobkii ma soo laabanin wabiile waa ka guri oo beeraha lagu waraabsan lahay abaartay u saameeyeen waa gartay hadda webigii ma imaaday mas-uule uu guran yahay oo dadkii weli xeeladaha dhacayaan dhibaatooyin kala duwan ee abaarta ay ku saameysay wallaahi alxamdulilah hadda waxaan sheegna oon ilaahay ka been sheegna waa dembi webigii waa buuxaa alxamdulilah waasaan hadda oo meelaha laga arkaayo oo shabeelaha dhexe iyo meelaha isfadaad ka bixiyey anaga fadaad ma qabna alxamdulilah waa iska xirnay waa ku dadaalnay waa buuxaa webigii alxamdulilah roobkiina waa noo dooyay ilaahay aanoo soo jiyaayay alxamdulilah hadda waxaan rajaynaa u fiican tahaa aan aada u rajaynaa inaan abaar ka bax markaan joogno bisilaha karaal noqdo waa gartay xaaladda amni ka waran deegaanka mareere waa sidee wallaahi deegaanka mareere horta wax dhibi oo hadda aan sheegno ka jira malaha ma dhahayni ciidanaa degan ma leeni deegaanka waxaa degan yaa xerada oo saliid iyo caanoo lagu taalo laakiin waa joogaa maalintii alxamdulilah wax dhib hadda oo amniga xaggiisa oo ka jiro male alxamdulilah dhib hadda aan qabno male shabaab ma joogto beerkii amnigiisa hadda alxamdulilah waa boqolkiiba sagaashanan dhihi karaa waa amnigiisa aas u fiixanya warar qaar waxay sheegayaan in mararka qaar deegaanka mareere ay weerara kusoo qaadaan ururka al-shabaab arrintaasi maxaa ka jira waa kusoo qaadi jireen waa mugdi as wabiga ebir ahaay waay ilan wabiga dis ebiryaa wax xuduud male meesha bari iyo qorax sinba waa isku furan yaa isku kaamid le hadaa wabigiyaa wixiisa la reebay dhinacaas oo waxay jiraan qorax sinay jiraan dhinacaan barina dowladaa soo jirto hadaadii wax waaye meesha waa isku furneed waddaday soo geli jireen hadda alxamdulilah ayaamahan wabiga sis u yimid iyo talihii meesha lakeen sida aabis alxamdulilah waa roontayhaa adii amniga hadda alxamdulilah waxaa soo galo si wabigan isu yimid oo hadda wax soo weerar ma jirto alxamdulilah waxaa leedahay mararka qaar bay al-shabaab weerara kusoo qaadaan deegaanka mareere ma jirta miya ciidan ku filan amniga oo deegaankaasi gacanta ku haya maya ciidan hadda oo deegaanka dhex degan mareerey ma jirto ciidanka waxaa degan yaa xerada ku taala sabiidas degan yaa waa joogaa maalintii waa joogaa laakiin haweenkii waa ka maqan yahay alxamdulilah laakiin hadda wax dhiban qabno oo dhinaca amniga xaggeeda ma jirto ciidada dataliyaha dadaroon deega meel kasta aado alxamdulilah dhib hadda jiro oo dhinac hadda amnigaas oo haddaoonaga lasoo weeraray ma jiro wii bari waxsana iskala naqdi wiyaab wax dhan hadda kala xiri alxamdulilah amnigeeda oke waay adi gudoomiyihii deegaanka mareere yaa tahay waxaa la leeyahay waxaad u hooyataa degmada afgooye ee gobolka shabeellada hoose arrintaas maxaa kaga jawaabaysaa waa sax haweenkii waaye taas ay sababta kugu kalifaysa maxay tahay adoo deegaankii maamulka ah inaad habeenkii u hooyatid degmada afgooye waxaa keenayo anaga waana ku sheegay horan ka hadlay haweenkii ciidan ma joogo maalintii ciidankaa joogo haweenkii ciidanka xeradas u xaroodaa xeradas aaga marka anigi keliya inaan magaalada dhex surnaado waa dhinaca oo amnigi waay haweenkii waxaan agaweynayo laakiin maalintii ani keliya waa joogi kara xataa hadis ciidanki waan ciidana ma joogo maalintii aada ciidan ku ardayo amnigaada suga malaha miyaa deegaanka ciidankaas inas mareeri macnaha dego ama mareeri
جوجا وينكي عمر مقاومة على سوف سهل إذا كان حرداس أو سويد كطالو إيو سويد إيو سيف النباهي لأن مالنتي أوينكي حردا إيو بوند لاس سيلاجي إذا مالنتي مريري إيو إلا أتعب قوي سكرة عودي لك حردا جوه إذا مالنتي دمشي أديوا ودريم كرتاو مالنتي إذا جوجا وينكي كوي دي معنا المسؤول إذا نبري كرين ودريم كرتاوي وأكيد أيوة شذا صن أبوي وينايو وأقول في أيضا كسي جت جايوا مرحبي أمن جالو خلق الخضرة ما تذكر جيت دخلك قدومي أديكان كمرة مرحبي إذا ما كفلن أمن جا أو سوق حقيقي أديكان كان تعالوا وياي إذا أحمي جالين وتابني جالا خلاص جرا كل ما دي أبني جل ورجل هذا دريني كتاع ودن كتنا وحاك بلابتي أو قال أسمع بلابتي يعني كسر هنا كل ما هو حي وبدن تاع إن هذا قبل كل الجرا يو أو قال خاص وبدن تاع كل ما هو هذا إذا أنا مسؤولين بدن هذا خلينا هاي أول بدنني إن دجان كسر إذا نسود جي أيو لكينا يو أنا إذا هاويين كي سياحنا يو kulan ba ilaanka asan hadii suu yar jiray weyn dad jira kala noo maamulka gobolka shabeelada hoose maxaa ugu raali weesaarintan waa ugu hadlay ciidan baga suu yar ba ilaanka ay waqti ku sheegay miya jira in ciidan la keenayo deegaanka mareere waqti ma ii sheegin laakiin ana ciidan li keenayo oo li balin qaaday oo ma ku suu haayo ay maalinka san ilaa hadalno oo ciidanka asii naqsi aan lagu keenayo oo li sheegay arinka asa jir waan ku balaysanaa waa dad mas'uul ah oo balan qaaday oo ayna tooda jabni darantay maad oo qayb ka ah in noqonaysa laakiin waa balan qaadeen ayaan ku keenayno oo meesha ku dajineyno gudoomiye waa in kasuba waa ku balanay hadii ciidan la keenay waayo deegaanka mareere halka ugu dambeeyad qaadinaysa buuxiye wallahi hadii ciidan la keenay waayo kullaan baaniga mas'uuladda aniga kullaan ismuuga caabin meela laga soo magacaabay meeshan celina waxay warbixin oo kulan baa kala soo kulmo markaas aan go'aanka markaas jira aan qaadanayo oo caawisay meel ay ka timid iga karam meesha dalgaga magacaaliga aaliga balin qaadi in ciidan laga soo siinayo markaas taasi tii waa arin dowladeed waaye oo la dhihi karin macnaas iyo fudud in go'aan hadda ku soo saar la dhihi karin waaye dowladan aad u fadhiya koonfur galbeed arintaas hadii ay amnigeeda qalqal asgala ciidankeenii bani qaadib keenway kullaan ba arin go'aan kara meeshan ku soo celi doonaa jiila karaan loo inta joogtay deegaanka mareere weeraro waa la kulantay miya jiraadii haa haa hadii aad ay waa joogay markaas ee tii nabiin waxa ilaahay xaalay anigu ka maqan gurigay aan joogin in guriga lagu soo weeraro gurigay xataa ayaalka la xabadeey ayaalkii la xabadeeyo oo si daran guriga aan fakaraan alxamdulillaah waxa ku dhimanin ilaa hadda xataa waa ku yaalan guriga xabadii lagu soo tooray kulan baa aqoon badan waa iska jiraan adiga alxamdulillaah waa ka gudbay alxamdulillaah weerar ka soo sheegaysid maxaa khasaara oo ciidanka ka soo gaaray wallahi wax khasaar ayaa dhacay shay karo oo ciidanka ka soo gaaray male waa lagu badbaaday ilmahan wax ma gaarin ciidanka wax ma gaarin الحمد لله حتى هويدي أنا دشيا جوكتي بوري أجيب تي أو أور ويل ويل إيه الحمد لله واحد من وجاري لها ما دي إسكلام ما دي علينا واحد وير كاسي وجاري ما لوين إس آية وذا تا تا إن شيء جاي هو أنا ده وين أم كل أم أفضل وين أم كل هواي وين إس آية لو صور إس كاسي تا ترى الله سي عينا دلي صور دري أو حرفك صوب على بور ما ده عزيمي تمام كل يوم هو كلا عرفين الحمد لله واحد من وجاري وضم بنتي مع طبع قصة والله ودم بنتي وحنكو باغا انت دولت فدرالكا يا دولت غوبريتكا عمر غلبيت وديزاين الناس ان ارينو هان هدو ودنكا الدنيا كسوحتو ام سومالي كسوحتو انا اسي دب دب معناها انو سو غاران نم كستو نقاتو ديزاين الناس سو تاليا انا كو باغا ان شاء الله moogtahay macmiileen bangiga salaam bank uu gaar leeyahay adigoo aan tagin xarumaha salaam bank inaad lacag dhigan kartid bangiga adaba macmiil si aad akoonkaaga lacag u dhigatid falna raac tilmaamaha soo socda garaac xidig 886 xidig akoonkaaga bangiga salaam xidig lacagta aad direyso kadibna afar gees ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixraac
قالي لنبر سيريت كاغا سهلكا سياد اوديغا تدلا عكتا ما اوكتهاي ان شركادة غوليس اي كو كنتي انترنت كا او حوارها سرية دالكا ايادو ما عاميشيدا او دياريسي سدح فيبر كيبل كاس او جيبي اهامبا ميشا كساريا ان مرنا آنو كاغوين انترنت كا شركادة غوليس وحا اي ديار كولتهاي ان اي كو غليسو غوريغاغا حفيسكاغا اي مهردهاغا كالدوان غراع هل سيديد هل او حد دلبو انترنت كا حقبتلا باهيهاغا انترنت ادون كانا آد كولا حريرتيد مروالبا